halkani waa jeega deegaanka qooqan ee dowladka waqooyiga ee magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan inta badan dhul beereedka deegaanada qooqan ee Bacaad Garaash Lebo iyo deegaanada kale oo ku yaala hareeraha wabiga Shabeelle isla markaana dhamaantood ka mid ah deegaanada waqooyiga ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ku fataay daadad ka soo raagmay wabiga Shabeelle kadib markii roobka dayrta ay ka deen gobolka Hiiraan iyo qayb ka mid ah dhulka ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida daadadkan biyaha ah ayaa dhex fadhiyay dhul beereedka deegaanadaas kuwaas oo qaarkood ay baahi weyn u qabeen beeraleyda ee tabacadaan beeraha halka kuwa qaarna ay ka sameeyeen dalagyadii ku ilaa beeraha deegaanadaasi qaar ka mid ah beeraleyda deegaanada waqooyi ee magaalada Beledweyne gaar ahaan beeraleyda deegaanka qooqane ayaa ka warramay saameynta daadadkan ay ku yeesheen iyo deegaanada ay saameeyeen. Aniga waxaa la yiraa Nuur Maxamed Cabdiyaan la yiraa, waxaan deganahay deegaanka qooqane. Biyaha guryo badan waa qaateen, annagana intan ka deganahay waa iska celinay. Meeshaan waa naga wareegteen, biyuhu hadda waa daba go'an yihiin, wabigu waa soolgaduud oo baxsho waa biyaha ku noqon haayo. Meesha aan hadda joogno cagafta ay ku jirto la fali haayo waxa waaye biyaha waa iska biyo xiraynay. Marka annaga inta nooga imaamaan beeraha naga xageyna geesaha waa ka galgaleen, iyagana waa laga celi hayaa. Biyuhu saas uma awood badno, kuwaan gudbayna waxay ka xaroonayaan keligan oo malaas loo heli keliya iyo kalax kalax ayay ka kala xaroohayaan. Waxa waaye marka biyuhu saasay cadadoodu dhan tahay, deegaankani galeen oo beerahana waxay hadda u reebteen malahan oo waa wada galeen, wixii beeraha waa gooyeen. Beer yar oo maaragtay geesaha buurur ka jiraan oo meelahay ka galayeen laga xiray moogii, inta kale waa soo tirtireen. Beertaana hadda dhankaasna waa laga xiray, qod kale biyuhu ugu yimaadiinna malahan. Sidaasi tahayne way iska tabar go'an yihiin oo ma badno wabigay ku xaroohayaan. Tuulooyinka ay saameeyeen kasoo bilaaw defob oo kaleetay kasoo bilaaw ilaa lugtan wabiga Bacaad soo maray qooqana kusoo xiji tuulo la yiraa Lafoola, iyada waaba biyaha geesayba kala wareegeenoo koobo sokor xataa meel kasoo gataan malahan. Waa biyo xireen toosa, in biyaha la wareegay baabuur uma galo, gaari dameer uma galo, wax u gala malahan. Marka waxaan leeyahay biyuhu wixii hadda ka dambeeyo tabartoodu aad ay u sii yaraanaysaa, wax weyn maahan. Waa biyihii waa hadda hakada galay, wax weyn maahan. Maya Beledweyne biyahan ma gaaraan, waxay ka xaroonayaan meesha la yiraa Malaasle. Dhanka qooqane alxamdulilah ilaahay waa nagunabad yala, waana caafimaad qabnaa dhammaan wixii jooga dhan wayna caafimaad qabaa alxamdulilah. Biyo way jiraan oo waddanka biyolaan maahan, laakiin hadda waxaa moodaa xoogaa inay sidii hore dhaamaan. Marka waxaan leeyahay dadkii aan aada loo waalin, biyuhu way jiraan, carabiya maahan, biyo way joogaan. Hadda anaga waa kanaan beerahana beerahayna alxamdulilah. Marka biyolaan maahan, laakiin waddanka biyo way jiraan. Biyuhu waa ismaahan naqbaa ka daba imaadsan qiyaasayno, wabigu wuu caloway, naaqus baan ka dareemaynaa. Marka biyo way jiraan, laakiin biyuhu waa ismaahan. Marka saameyna way geysteen oo dad badan waa saameyn way u geysteen, dadna hadda alxamdulillah way rooyihiin. Dhanka Bacaad oo kale qooqane boqolkiiba intaa beeraha hadda beertii biyaha waa laga xiray, maahane hoo horey qaadi lahaayeen, way ka xiriyeen buur baa ka yaal, waa ka qarash baa lagu bixiyey, juhdi baa lagu bixiyey, ilaa welina hadda way u baahan yihiin in oo weli lagu daro. Marka waddanka alxamdulillah hadda biyuhu sidii hore waa inay dhammaan. Beertan biyo baxadii hore way iga goysay, laakiin midda hadda may soo gelin. Wax dambe imaan doona meesha Ilaah baa sheegi karo, anagu ma naqaa wax dambe. Marka biyaha hadda jira ma badno, waa is maahan. Waa xalay ilaa maantana waxaan dareemaynaa inaysan wax kordhisin, laakiin shalay wixii ka horreeyay biyuhu aad bay kor u socdeen. Wixii hadda beertan wixii inta ka jira way dhammeen, wixii dhinacaa jira way dhammeen, halahan yaro fadhigaane wadada lagu sameeyey, bas hadda ka badbaada alxamdulillah. Qaalib Maasmaalka Case, warbaahinta qaranka. Deegaanka qooqane gobolka Hiiraan.